كتب ولا وقت دوري على السوشيال ميديا فضلا نادي انا وعسبت سبسكرايب صار كم بيلك فرو داور كي يقدم بي فدي حد حقوق نو سو جهدي فهد ياسين مدحوينا فرماج ريز وزاره خير دمان في الصوماليا يا وحل الشيء انت طبعا طبعا حبسك كنت جرت اورك على الشباب اللي هو هسه قرحي اي الدنبيه كلا دون الدلا اي سيد دين اسلام مركز انا مركي لو امري تلياها اسلوب تا انو سيد يو دد كاسي على الشباب كا سكه صباحات وهي فرت كو غدنت هاي سغون يا فهد ياسين حاج داهر ايا وها او سيد دي طبعا محبوس اورك على الشباب لغا هي اسلام مركز انا لا شيغي اي ان مده ام وركي او دنبيه شيغيان فهد ياسين ان او اورك على الشباب ولي قال سان لي هي اسغو تلياها نبا سغد قرنكا سومالي ايا وها لي وركي او دنبيه ايا سو بحث مركز انا فهد ياسين ايا سيد daayay maxabiis loo haystay falal argagaxsinimo ah kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kuwaas oo qaarkood xukun sugayaal ahaa isla markaasina qaar kalena lagu xukumay xabsiyo daa'im iyo dil si kastaba ha ahaatee xaaladani ayaa iminka shaki weyn ku abuurtay maadaama madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayr arrintani ay ku soo fargudnaatay isla markaasina fadeexad weyn ku noqonayso ilo ku dhow taliyaha nabad sugidda qaranka ee Fahd Yasin ayaa inuu xaqiijiyay ama warbaahinta uu xaqiijiyay qaarkood taliyaha amarkiisa lagu sii daayay raggani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kuwaas oo qaarkood dilal qarshaysan iyo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho isla markaasina in muddo xabsiga ku duray taliyaha asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa muddo ka meermeeray amarka lagu siiyay inuu sii daayo ku dhawaad 10 maxbuus oo ku xiran xabsiga dhexe kuwaas oo si gaar ah u hawshooda uu la socday taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahd Yasin isla markaasina 10 kan maxbuus oo uu taliyaha sheegay in uu amarkiisa lahaa in lagu sii daayo maadaama uu ku cadaadiyay taliya Mahad ama taliya Fahd Yasin inuu ku cadaadiyay taliyaha xabsiga dhexe isla markaasina ugu dambeyntii uu sii daayay si kastaba ha ahaatee taliyaha asluubta ninka lagu magacaabo Mahad ayaa sheegay inuu in muddo ah ka meermeeray amarka Fahd Yasin ugu dambeyntiina ay sababtay in uu xabsiga laga sii dayo 10 maxbuus oo Al-Shabaab isla markaasina lagu soo qabtay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho Fahd Yasin ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mas'uuliyiinta ka go'dood ee talada dalka marka la og yahay sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr iyo madaxweyne Farmaajo wuxuuna sheekada kala socdaa ama sheeda kala socdaa howlaha dawladda maadaama inta badan la leeyahay waxa uu amraa xataa madaxweyne Farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa horay doorashadii ugu guuleystay waxaa la sheegay in Fahd Yasin uu ka dambeeyay isla markaasina ilaa iminka waxaa la leeyahay waa hantida dawladda federaalka Soomaaliya waa Fahd Yasin ama amarka waxay ka go'daa Fahd Yasin ayaa wararka qaarkood sheegaya si kastaba ha ahaatee ilo wareegga lagu kalsoon yahay ayaa sheegay ya Fahd Yasin amarkiisa mooyaane in dawladda federaalka Soomaaliya ay santilaab qaadi karin sidoo kale taliyaha nabad sugidda qaranka ayaa lagu eedeeyay inuu xiriir hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab wuxuuna muddo ka soo shaqeynay TV-ga laanta af carabiga ah ee Al-Jazeera isla markaasina inta badan la leeyahay Fahd Yasin wuxuu xariir dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab in muddo ah halkaasi ama dadka siyaasiyiinta ama dadkii la soo shaqeeyay kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wada bixin ama laga eriyay xilalkoodii waxa ay sheegaan in Fahd Yasin uu xiriir hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee 10 maxbuus oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa maanta oo laga qaaday taasi oo sabab u ah Fahd Yasin isla markaasina ku cadaadiyay taliyaha xabsiga dhexe Mahad Cabdiraxmaan Aadan isla markaasina markii ugu dambeysay amarkiisa uu qaaday oodana uu ka qaaday 10kii Al-Shabaab ee dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo hayay si kastaba ha ahaatee xogtaani oo dhameystiran dib dambe ayaad ka ogaan doontaan ragga magacyadooda iyo qaabka ay wax u geysteen si kastaba ha ahaatee in laga yaabo xataa in taliyaha uu afka soo furto waa taliyaha xabsiga dhexe waa Mahad Cabdiraxmaane Saciid Dani oo hal arrin ku ammaanay madaxweyne qoorqoorkana hadlay arrimaha galmudug isla markaasina si weyn u ammaanay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa khudbad uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo xaaladda dalka ku saabsan ka jeediyay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland asigoona ammaan culus u jeediyay madaxweyne qoorqoor Dani ayaa ugu horreyntii ballan qaaday in joogta ah bil kasta isniinta u horreysa uu la hadli doono dadka isla markaasina uu ka warbixin doono xaaladaha guud ee maamulkiisa iyo hoggaamiyaha guud ee ahaan ee dalka ama dhammaanba siyaasadda dalka Soomaaliya madaxweyne Dani ayaa qaybaha hore ee khudbadiisa uga hadlay saameynta cudurka caabuqa 19 ee dunida gaar ahaan tan uu ku yeeshay dalka isaga oo tacsi u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dalka caalamka ugu geeriyooda cudurkani Allah ha u naxariisto ayuu yiri dadkii Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ugu geeriyooda cudurka caabuqa 19 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa aad u bogaadiyay dadaalada socda ee lagu qaboojinayo siyaasadda galmudug isagoo si weyn ugu ammaanay madaxweynaha cusub ee Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor isla markaasina heshiisyo badan dhexdhigay halkaasi oo la soo baxay dardar cusub mucaaradkii kasoo horjeeda dhammaan ayuu wada kasbadaystay
ayuu soo dhaweystay isla markaasina heshiis la samaystay. Waa arrin lagu farxo in madaxweynihii hore ee galmudug madaxweyne Xaafu maanta tegay dhuusamareeb isla markaane oo diyaar u yahay in dhismaha maamulkaasi uu qayb ka qaato. Waxaana ugu mahad celinayaa madaxweyne qoorqoor sawirka madaxweyne qoorqoor samirka iyo dadaalka uu sameeyey sidii uu dib ugu heshiisiin lahaa ama u abuuri lahaa xasilooni, ayuu yiri madaxweyne Dani. Saciid Cabdullaahi Dani oo sii hadlayay ayaa yiri waxaa muuqata markii galmudug loo madax banneeyey siyaasadeeda oo ay dowladda dhexe waqti siiso faraha ay kala baxdo inay arrimahooda xasilin doonaan. Waana arrin lagu farxo oo aan ku bogaadinayo, ayuu yiri. Deegaanad qof kasta oo dadkiisa inay arrimahooda xasiliyaan ayaan ugu baaqayaa, oo sida loogu gudbo khilaaf walba oo halkaasi ay isku tashtaan. Madaxweyne Dani ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo xubno ka socda garabka la magac baxay isbahaysi doonka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wuxuu yiri waxaan kale u bogaadinayaa dadaalada ay wadahadalada ka socda Nairobi u dhexeeya madaxweyne Axmed Madobe, Xidig Seraar iyo Sheikh Daahir oo iyagana khilaaf kasoo bilowday doorashadii ka dhacday Jubbaland oo u muddo dhex yaalay. Waxaan ku faraxsanahay, wiri, inay garteen inay ka wada hadlaan arrimahooda oo xaliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in uu gabagaba yahay wadahadalkooda xal waarana ay ka gaari doonaan khilaafka dhex yaala, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, isla markaasina ku ammaanay heshiiska saddex geesoodka ee ka socda Nairobi, isla markaasina loogu talagalay Reer Kismaayo ama madaxweyne Jubbaland ay kula heshiiyaan, si labadii kale madaxweyne hore u sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhankiisana markii dambe u hambalyeeyey madaxweyne qoorqoor iyo madaxda hadda iminka Nairobi ku shiraya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo weli ka jawaabin casumaadii u soo diray madaxweyne Saciid Dani oo ahayd inay wada kulmaan isla markaasina yimaado, Farmaajo oo weli afkiisa xirtay isla markaasina aan mar qura u jawaabin madaxweyne Saciid Dani. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhawaan ku baaqay in laga soo qayb galo gogol uu dhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo kuwa maamul goboleedyada ay khilaafka ka dhex jiro, isla markaasina gogoshaasi ay taala garab oo yiri waa inay kasoo qayb galaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin. Saciid Cabdullaahi Dani oo la hadlaya shacabka Puntland ayaa sheegay in weli fidsan tahay gogoshii oo u dhigay madaxda dowladda iyo kuwa maamulka, waxa uuna tilmaamay in ay soo baxayso caqabad dib u dhigay oo gogosha la isugu yimaado. Madaxweyne Puntland ayaa sheegay in casumaad uu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya balse weli aysan kasoo jawaabin. Waxa uuna tilmaamay Dani in madaxweyne Farmaajo ka sugayo go'aanka ugu dambeeya gogosha uu fidiyey. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale sheegay in isku imaatinka gogosha u fidiyey dib u dhigay cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xilligani ku haya caalamka. Waxa uuna tilmaamay in aan la ogeyn xilliga halista cudurka caabuqa oo meesha ka bixi doona iyo goorta ay noqon doonto in halkaasi la isku imaan doono, maadaama adduunka uu khatar ku jiro lana saadaalin karin, ayuu yiri. Muddada uu soconayo cudurka caabuqa 19 waxaa lagama maarmaan ah in arrimaha khilaafka siyaasadeed ee geyiga Soomaaliyeed ka jira la sameeyo. Waa muhiim in la wada shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan u gudbiyey in waqti walba aan diyaar u ahay dhigista gogosha balse jawaab kama hayo, sidaasi waxaa yiri Saciid Cabdullaahi Dani. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka la dhexeeyo ayaa gogoshan ku baaqay xilli maamulka Jubbaland iyo Puntland oo isbahaysi ka dhexeeya oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka cidka isku shareertay, isla markaasina waxaa looga fadhiyaa madaxweyne Farmaajo inuu halkaasi jawaab ka soo bixiyo. Dhinaca kale, ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose isla markaasina guulo waaweyn ka gaaray, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen ilaa 5 tuulo oo ku dhow deegaanada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen dhammaanbo. Deegaanada ay ciidanka dowladda howlgalka kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo, Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inay u yahay mid amniga lagu xaqiijinayo isla markaasina dhammaan ay iminka amni yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka warheleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqaaqyo ka wadaan deegaanadaasi isla markaasina ay ku dhaqaaqeen, sidaasina ay ula wareegeen.
sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo ciidamada ay kala wareegaan degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale oo aad ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaasina dhowrkii sano lasoo dhaafay halkaas saldhig xoogan u ahayd. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii duqeyn xoogan lagu dilay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina aad loo qaqabtay, qaarkoodna nolosha lagu gubay ama halkaasi duqeynta cirka ay toos ugu gubeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanadii shalay duqeynta iyo habeen hore duqeynta ka dhacday ayay ciidamada maanta la wareegeen, islamarkaasina iminka gacanta ayay ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusii siqaya ilaa meesha ugu dambeysa oo ah meelaha ugu waaweyn ee ururka Al-Shabaab haystaan, islamarkaasina ay ciidanka dowlad federaalka Soomaaliya doonayaan inay halkaasi gebi ahaanba gacanta kusoo dhigaan.